weli waxaa sii soconaya dadaalada ay dalada dhalinyarada Somaliland ee Soomaaliya iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka bulshada qaybaheeda kala duwan kaga wacyigelinayaan caabuqsidaha COVID-19 waxaana wasaaradda iyo daladu ay maanta wacyigelin ka bilaabeen xaafadda Daamiye magaalada Hargeysa. saaka waxa dhalinyarada Soomaaliya ay idinku soo jarmaaday anuguba iyo dhakhaatiirtuba in la idinka wacyigeliyo cudurkan coronavirus waxa weeyaan waa cudur dilaaya oo wali dawadiisana la helin ruuxuna ma garanayo ilaa uu soo rito waxa weeyaan kolka waxa qure lagaga badbaadiyaa waxa weeyaan uu ka hortag dhalinyarada Soomaaliya ay soo xil saartay iyo dhakhaatiirta nala socota kolka dhakhaatiirtaasi wacyigelin bay idin wadaan way idin eegayaan way idin la shaqeynayaan idinkuna u dhagan nuglaada waxay idin weydiiyaan sidooda uga jawaaba in sida daraadeed ayaan anaguna u soo raacnay oo idinku keenay waxaan idin kabriyeynaa Ilaahay inuu Ilaahay cudurka idin baalmariyo maxay ahayd oo Ilaahay dalkeenaba keenin waxa kale oo idin kabriyeynaa Ilaahay inuu mustaqbal khayr qaba idin siiyo maanta waxaan iskugu nimid in runtii aynu iska wacyigelino xanuunkan coronavirus oo ah xanuun adduunyada oo dhan saameeyay runtii daami uun ma halkaanu tagnay waxaanu soo marnay meelo badan oo ay degan yihiin dadka barakacayaasha wixii runtii aanu wadnayna waxa ahayd wacyigelin in dadka lagu wacyigeliyo oo dhakhaatiirta nala socota ay tusaan una sheegaan dadku wixii xanuunka ay kaga hortagayeen waxaanu idinka wacyigelinaynaa maanta xanuunkan safmarka ah ee coronavirus ee dunida oo dhan aafeeyay waxaanu halkan idinku wadnaa dhakhaatiir dhalinyaro oo idin sheegi doonta fariimo caafimaad oo idin sidaan qaababka ugu habboon ee looga hortagi karo dalad ahaan waxa naga go'an mar walba inaanu gaadhno dadka nugul iyo dhammaanba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si aanu wax ugu qabano kana wacyigelino cudurrada uu kan ka mid yahay ugu horeyn waxaan aad u dhiirigelinayaa oo aan bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliya dalada dhalinyarada Soomaaliya oo runtii maanta wacyigelin u sameynaysa xaafad kamid ah xaafadaha Somaliland kuwooga ugu nugul waan ku dhiirigelinayaa waxaan leeyahay xaafadaha sidan oo kale u nugul ee isku raranka dhiirigelinta iyo talada iyo koortag waa muhiim halka ka sii wada leeyahay wixii tala iyo tusaale dhakhaatiirtaan uga tagaya bulshada xaafada waxaa leeyahay iska daaweynta koortaga ka wanaagsan Soomaaliya oo maanta inoogu yimid in cudurkan jira adduunka ee la socotaan dhibaatooyinka uu geystay dawladihii waaweynaa in si looga hortagi lahaa wax kasta waxa weeye ka hortagga ayaa ka fiican iska daaweynta marka waxa loo baahan yahay xaafaddu in ay la socoto wax ujeedada la leeyahay nadaafadda weeyaan ha ugu horeeyaan gacmaha ugu horeeyaan alxamdulillaah wa kafaa والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم روحانتي ولا ليال إلهي بمهاد له إله النعم كوينكم من نيستي مرنا بآني نكوب كريم سدو ألا الله يهي وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إنت كدب سدوك على وحنو مهاد نقينا وزير كحجين كان عافمات كمهد عثمان بوري يقد دا dhalinyarta ee waxa weey ururka Soomaaliya oo iyaguna waxa weeyaan noogu yimid xaafada run ahaantii wacyigelintu waa shay muhiim ah oo dhammaanteen aynu u baahanahay inaynu is ogeysiino xanuunkan waa xanuun ka bilaabmay wadanka China oo ku faafay meel kasta oo adduunka kamid ah wayna ognahay sida wadamada waaweyn ee Mareykanka haday noqoto iyo wadamada Yurubba uu saameeyay iyo xaddiga dhimashada ay imika marayso oo ah ilaa 200,000 dadka uu ku dhacay xanuunkan ayaa ah 2 milyan oo qof haddii aad calaamadaha isku aragto fadlan garaac numberka 928 inuu soo noqono sidii lagaga hortagi lahaa xanuunkan imika waxa ugu muhiimsan su'aal baan weydiinaya mikrofoonkan gacanta ku hayo imso qof oo hore qabtay dhowr qof baa qabtay dhowrka qof qaarkood gloves bay xirnaayeen sama sababta lagu leeyahay farxalo waxa weeye inaad ka hortagtid jeermiska ama aad qof ka qaadisid ama aad meel ka qaadisid imka
mikrofoonkan gacanta ku qabtay haddaan saa guriga ku tagaan oon farxalanin wax ku cuno dad kale salaamo waxaan ka qayb qaadanaya inaan xanuunku fidiyo muhiimadda farxalku idin leeyahay ayaan doonaya inaan intuso farxalku muhiim maaha inaad mar keliyaata biyo keliyaata ku farxalatid waxa weeye inaad saabuun ku farxalatid ugu yaraan soddon ilbiriqsi weliba markaad farxalanaysid waa inaad si fiican farahaaga xubin ciddi aad biyaha iyo saabuunta u dhex galaan si uu jeermisku meesha uga tago waxaa laga yaabaa inay adkaato inaad mar walba heshid meelaad ku farxalatid meelay biyo yaalaan meelay saabuun yaalaan laakiinse muhiimaddu waxaa weeyaan inaad og tahay faa'iidada uu leeyahay farxalku ood isku dayaysid mar walba inaad farxalatid talabaad waxa weeye inaad ilaalisid masaafada aad dadka u jirsanaysid waayo hadduu qof qaba oo kugu qufaco ama ay ku soo gaadhaan neeftiisu waxaad qaadaysaa xanuunka si yaroo fudud u qaadaysaa ogsoonaada xanuunkan waxa weeye waa duri oo kale duriga laba qof is ag fadhiyaa kala qaada tanna laba qof is ag fadhiyaa kala qaadaya laba qof is ag socdaa kala qaadaya laba qof oo wada hadlaya kala qaadaya sidaa darteed waxaa muhiima inaad ilaashatid masaafadaad qofka u jirsanaysid haddii aadan ilaalin karin waxaa muhiima inaad afka iyo sanka xidhatid ama maro ku xidho ama maask ku xidho taasi waxay saamaxaysaa inay kaa hor qabato neefta qofka kale ay kusoo gaari lahayd ta saddexaad waxa weeye haddaad adigu aad calaamad soo aragtid fadlan guriga joog haddii aad qufacaysid ama aad hindhisaysid waxaad dadka ka ilaalisaa inay neeftaadu gaadho suxulkaaga ku qufac suxulkaaga ku hindhis dadka ha salaamin guriga joog muhiimaddu waxa weeye haddaad adigu qof dhalinyaro tahay ood hore ugu badbaadaysid xanuunkan inaad cid kale oo u nugul oo ku dhiman lahayd aad qaadsiisid sidaa darteed markaad xanuunkan aad calaamad isku aragtid fadlan ka ilaali dadka kale inaad xanuunkan qaadsiisid awood dhaqaalo fiican iyo nooc caafimaad oo kuwa caalamka la mid ah ama kuwa dunida imka ku dhacay ama soo ritay la mid ah ma laha marka waxaa muhiim ah in cudurkan qaabka aynu uga hortegaynaa uu noqdo qaababka ay uga hortageen dalalkii inta sida China iyo South Korea oo kale ah dalalkii ugu horreeyay ku dhacay dalalkaasi waxay sameeyeen kama nidaam fiicnayn xagga nidaamka caafimaadka kama fiicnayn Europe iyo Mareykan laakiin waxaa ka qayb qaadatay inay xakameeyaan oo ay u maara helaan xanuunkan qaabkii ay u maareynayeen waxa uu noqday in qaabka dhaqan bulshada ay bulshadu u nool yihiin waxaynu ognahay in ka hortagga inay dawada ka wanaagsan tahay ka hortaggu cudurkan cudur leh dawo maaha waa cudur leh ka hortag waxaan ku dhaqmaynaa siyaasadda qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland hogaaminayo isla markaana uu magacaabay guddiga heer qaran oo inoo jideynaya talooyinka iyo waxaynu qaadanaynaa talooyinka dhakhaatiirta ay hogaaminayso wasaaradda horumarinta caafimaadka guddiga heer qaran iyo laamaha amniguna waxay fulinayaan talooyinka waa inaynu talooyinka qaadanaa talada qofku isaga ku noolaa iyadu kuma noola